Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh dadweyne ku soo dhawaada barnaamijka SP channel sida horeba ninka baratay barnaamijka maanta is sin jeediyo aniga oo Mukuy intan is sin jeediyo wadanka Mareykanka gobolka Furman studio SP channel dadweyne barnaamijku ugu geeksi yahay iyo ka saabsan yahay su'aal magaca Soomaali iyo magaca Bantu Maxay ayan geeg barnaamijkayna su'aalas iyo ka falanqeyane ku soo dhawaada barnaamijkan geega magac Bantu iyo magac Soomaali ma in ka falanqeyayne lama gud la badansho iyo dadkayna qar Soomaali Bantuda ama jiriirta ba may aaminsinyana magac Bantu ba hadii la saqado magac Soomaaliya in aati aad in ka dheeri oo shaqaba in iska lahayn lama diyo ad hadii ba marbacda dhato ana Bantu aya in Soomaalinimada aati aad in ka dheerati oo ada Soomaali ba hayna ba saas ya aaminsinyan saas dartiye iya barnaamijkan geega noo kalaftay in anaga ka falanqeyno koow horta bal fiirineen horta magac Soomaali may ay magac Soomaali horta ay dhalay Soomaaliya Soomaaliya wadanku way sidii maryaal far badan ba ana kananagi Soomaaliya wadanka Soomaaliya magashay la dhahay dadki wadankas aan dhalay ama muwaadiniinta wadankas ya may la dhahay dadka Soomaalida ama Somalian people ayaa la dhahay way dadkii wadankaas dhaladeen ama muwaadiniinta wadankaas ayan hindina qoomiyada shal baxayaan way qoomiyad kasta hindina magac wadato oo gaar ah oo wadanka Soomaaliya ama magac Soomaaliya shaqa anka lahayna magacas marka dhalashadu way dhalashadu wadankeedan dhalatay way Soomaali magacas Bantu marka inta jireer ata oo san shugiin oo wadanka Soomaali ku nool ayaa magacas Bantu qoomiyadiyo magasho ayay way lama godna qoomiyadiyo magasho maywa kushitik magacas lama godigna maywa magac oo dalku gudaashi ay magacas dadka Soomaali Bantu jireer lan ku weeroyna maywa magac oo dalku gudaashi ay laakiin qur'aan ama caalamka maylan kase lama godna qoomiyadiyo kushitik dadka oo sanka wiin oo tintiyo jireer atana Bantu way qoomiyadiyo laakiin lama godna magaca Bantu ba hadii sanqaado antunka adeekin kana abanyu way may kale macna Soomaali nimada dhanka ka dheerati Bantuna waa sidii hadda anay sheegay dadka tinta jireerta layan oo san shubiin aya Bantu la dhahay aqoonyahanta lama gudido okiyan dadkas oo tinta jireerta layan oo san kuwiin Soomaali meel kasta iyo ku nool yan ina iyo Bantu ayan magacan jireer iyo jireer weyn iyo magac local way oo wadanka gudaashi kali un ay lama gudna saas magacas lama gudda wadanka gudaashi la way local way laakiin bananka hadii la soo la mugudu ku shitik way dadka tintiyo jireer at san shugiinina Bantu way laakiin Bantu di Soomaali degaas way Bantu hadii la dhaho badanya oo qaarada Afrika 27 wadanka ka deganya laakiin gaar ahaan Bantu oo Soomaali degaas way la mugudu ayagana saas oo kal ku shitik oo gaar ahaan Soomaali degaayan way marka sida salan shal bixi way magaca Bantu iyo magaca Soomaaliya lama shal ayan magaca Bantu waa qoomiyad magashe Soomaaliyana wadanka Soomaaliya magashe way Soomaali dadka ku nool yan wadanka Soomaali way indan hada dalka Mareykanka uu ku noolno oo kal markii aad ku soo qabato magashe meel dhe America America wadanka la dhaxaw meeqa qoomiyadooda ku nool qoomiyad kasta magasho ma eh America qoomiyad kasta magaca lat laakin ayaga dhan maywa muwaadiniinta Mareykanka way kullu shoo mareekan al isla dhahe laakiin shal baxayaan hadana wadanka Soomaali na saas way anaga Soomaali way oo wadanka Soomaali aan dhalani laakiin qoomiyad ahaan Bantu way lama gudna Soomaali way wadanka Soomaali aan dhaladan laakiin qoomiyad ahaan kushitik way laakiin ayaga hadda wadanka Soomaaliya iyo qoomiyadiyo magasho kulli iska darsadeen may dhahayna qoomiyada Soomaalida taasna ayadana mar kale iyo falanqey doonyo magaca qoomiyada Soomaalida wala mugud ayaga hadd wadwadan laakiin ma am ana qofka hadii Bantu is sheegadi magac Soomaali dhan iyo iska dhaafi taas ma ah Bantu waa qoomiyad magashe way nin qoomiyad iska tabowna ma jirto wadanka Soomaaliya ayaan dhaladeen dadka Soomaali Bantu waa muwaadinin Soomaali wadanka Soomaaliyana ayaga lanku kooy asal ahaan waa native dadka wadanka lanku kooy way ayaga
it gege kiyigi majiro gabka iyo ayang e wadanka Soomaaliya handan meeli ayiga deginyan taasa ba adeng at wadanka Soomaaliya in ayiga lanku koy ulka sa Soomaaliya la dhahe wadanka Soomaaliya hadii gege Soomaali magaca usan haynen dadkana dadka Soomaalida ma balan la hayne ba magac kale wadid la hayeen ileen wadanka magaca iyo dadkii ku noolyan iska magac way Soomaaliya iyo Soomaaliyan wadanka iyo dadkii ku noolyan ilaa dunyada hadda may jirana wadamo oo magaca loo bedeli dadkii wadamadaas ku noolyan ayagana magaca saas iyo bedeli mi way sidii haddu ku socobo wadankii haddu la dhahay Congo horang mayla dhajiri Zaire dadkii ku noolyan mayla dhajiri Zairian haddana mayla dhahay Congo dadkii haddu ku noolyan mayla dhahay Congolese sember wadanka iyo dadkii ku noolyan magaca iswadid qoomid ahaan shaq ama kale marka wadanka magaca ilaa wadanka hal qoomid mu ku nool antas qoomidada ku nool yaan oo magacyaal shal goon qoomidyaal social wadidan laakiin lama goodlo wadanki iyo qoomidiyo iyo kulli iskumid ya ku weelan anduunkana sidaas ma in ka dhagamoy sidaasna lama goodle gaar aan at anduunka meel kale ka jirta ma jirta theory wadanka sti theory qoomidyaalka ku nool yaan magac gooni wadidan wadankana magaca goon way lama goodlo ma iska dhaasiyana qofka hadii Bantu ba asaga afshis ku boo ina Soomaali nimad asaga ka tabi magaca Bantu banka nabanyan baanduunyada mablo tusawba magaca Bantu intaas kale ma la diido yana afrikaanta kal ogaadayan dad Bantu ay ina wadanka Soomaali ku nool yaan laakiin okiyan professor yalka lama goodada dadka sankubin oo tanta jirrat leey Soomaali ku nool yaan ina Bantu ayan okiyan ilaa markii ayaga buu qoraayan magaca Bantu iyo magaca jireer buu qoraayan buug okiyan laakiin xaqiiqad in ayaga banaanka sadhikan maraban marka magaca Soomaaliya iyo magaca Bantu lamadiyo shaqo miskileen Bantu waa magac qoomiyadeed Soomaaliyana wadanka magaca bay sida shal buhooyan way marka lama gudlo may ka dhahayna jireerta intay dibida soo galeen ayaa magaca Bantu ay baxsadeen dad oo qoomiid magaca dunyada lahayna ma jirto jireer ama tintana magac qoomiyadeed ma nagado qor laakiin asaga lama gudlo may fodooye jireer la in asaga king ku weero hantan jireer la ku aflagaadiyo hantan jireer la ku insuriyaayo hantan jireer la xuquuqta ku tumudo asaga saasa fodoy magaca kala dambad ma kila rabo Soomaali nimada ma kila rabo Bantu nimada ma kila rabo usu jireer leew marna ko ahaye marna ko insuriyaaye marna adaalada an ku tumude magacas jireer leew lama god wajji ala wajji asaga rabo king adeegsidee way ula jeedida saasu way marka sidaas in anaga ogaano magaca Bantu waa magac qoomiyad way Soomaali Bantu markii aad dhatoona Bantu du Soomaali degayaan way oo bubuga dhinisha deganyan Bantu ni sember ba iksho mo dhuma wa ayaga iksho ba inas akri Bantu du dadka la dhaxaw ama Soomaali ha deganaadan ama Afrika meelay kala deganaadan iksho isku mid way dad dhumaayan ma aha marka lama goodlo magacas Bantu aati aadan umna abantu way dadkayna qaarna la ka dhadhaasi meelanka sheekay Bantu in magac gaal ay in magac xun ay hadii Bantu magac xun ay oo Bantu macna magii qoomiyadeey hayna he magagay in sheeg bu qoomiyadeey magagay la dhaxaw usu lama gooda jireer weyn laakiin qayay way tinta ina qoomiyadkin at oo tilmaankin at hantan ila la ko ayaw hantan ila la ko insuriyaayo dibaata kasta laakiin gajay sidaw marka sidaas in anagu ogaano hadii anagu Soomaali Bantu un ana marka duuno barnaamijku inuu geegsiin ahayn higiya ka akiya barnaamijka is sin jidiyay anigu ee Mukuy internet sin jidiyay wadanka Mareykanka gobolka Furman studio SP channel marka iyo sidan oo kale hawood inkooda kulmo doon hadii la ay dhaw sidaas iyo nabadgelyo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.